Qutbumiya Jaaliyadda Dowladdeega ee Itoobiya Mudane Axmed Nuux Jaamac Deero oo xafiiskiisa maanta si gaar ah ula hadlay shabakadda caalamiga ah ee Burma News ayaa wuxuu markii ugu horreysay uu ka hadlay isbeddelada ka socda dowladdeegaanka Itoobiya wuxuuna ku tilmaamay kuwa xawli ku socda hadday heer federaal tahay ee hadday magaalada heerka liba tahay heer federaal kulli caalamka oo dhan waa lagu ogeeyay isbeddelka magaranaysa Itoobiya aan weligeed la dareemin muddada 4 bilood ee uu hayay ra-iisul wasaaraha firfircoon Dr. Abiy Axmed. Isbeddelada waaweyn iyo guulaha waaweyn uu soo kordhiyey waa mid magaranaysa aan soo koobi karayn ee dhaqsada badan la deegaanka hadday noqoteena deegaanka beri dhaweyd saad u socoto waxa ka dhacay 4-8 rabshado xun oo si fool xun u dhacay baa ka dhacay. Rabshadahaasi ka dhacay dowlad deegaanka caasimada Itoobiya waxaa ka soo qaxay dad fara badan baa ka soo qaxay Itoobiyaana oo ku soo qaxay Soomaaliland ku soo qaxay gaara Gudoomiyaha Jaaliyadda Dowlad Deegaanka Itoobiya ee gobolka Awdal sidoo kale wuxuu ka hadlay madaxweynaha cusub ee dhawaan loo doortay ee Dowlad Deegaanka Itoobiya. Madaxweynahaasi uuna soo gaaray waan maqlay warkiisa mudane madaxweyne Mustafa Cagjar sidana loogu sheegay aqoon badan da isku welinaysay dadkii yaqaaneen ay u sheegeen waa nin aqoonyahana waa nin dalka badbaadin kara dhacdadan dhacday waa nin loo soo xulay waa nin loo gartay inuu wax ka qaban karo maadaama isagoon xisbiga ku jirinba dibad laga keenay waxa ay la tahay kulli fikir la wuruushay baa lagu keenay iyo caqli baa lagu keenay waxa weeye waa shaqsi loo soo xulay inuu dhibtaa dhacday maanta magaranaysa dhibtaa foosh xumee dhacday ee dowladdu ku dhacday waxaan isri waa shaqsigii loo soo xuliyay badbaadin laha ee qaba gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya ee gobolka Awdal wuxuu si weyn uga dayriyay dhibaatada dadka ka haysata isku socodka labada dal. Horta saad sheegtay isku socodku mudadii hore xukuumadii hore dhib iyo carqalad buu nagu hayay dhib fara badan iyo carqalad fara badan buu nagu hayay dadkii oo isku mida oo halkan iyo halkaaba wada degan oo xaggaana beer kule halkana beer kule xaggaana reer kule halkana reer kule ayaa dhaafi kari waayay gori cawl inay beertoodii soo qotaan beerahoodii inay soo qotaan ayay dhaafi waayeen inay xaasaskoodii kale u tagaan way kari waayeen. Waxaa laga soo celin jiray halkan gori cawl oo inoo jirta maganaasa shan kilomitir inoo jirta ayaa dadka laga soo celin jiray. Isku socodku wuxuu gaar ahaan wuxuu nagu hayay haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Burma Itoobiyaanka degan wuxuu nagu hayay dhib weyn iyo carqalado weyn buu hayay. Taa darteed bay xataa dad maganaysa uga baxay baa jiray isku socod la-aantaa daraaddeed jaaliyadda nooga baxay weyn maxay noo taraysaa jaaliyadda haddii aan maganaysa dalkayga tagi karin. Dadkan degan Burma sideedaba waxa weeyaan waa dadkii wareysta Itoobiya ka soo qaxay dagaaladii 1970-kii iyo inta ku tafeerantay Burma. Dadka degan 70% waa Itoobiyaan, 70% waa dad aaminsan Itoobiyaana oo beer halka kule saan idin sheegay beer halkan kule xaasan xagga kule xaasan xaggan kule ilaa taariikhda xil silaasan garanayaana nabadgelyo darro ka dhacday maareeg jidka oo bare ee halka loo maray nabadgelyo darro lama sheegin. Marka caqabad baynu hayeen intan waxaan ka raysanay intan dambe ay magaranaysa xukuumadda ay burburtay dadkii waxba lama weydiiyo wixii sharci ah magaranaysa ma tusaan wax kale oo qodqodo looma yeesho dalkii dad beerahoodii saaribay qotaan xaasaskoodii kale saaribay ugu tagaan ubadkoodiina way sarkeen oo kii halkan ku xalimnaa kii halkan ku xalimnaa way isbarteen waan magaranaysa aad baan u farxsanahay socod magaranaysa u nidaamsan. Ugu dambeyn gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Itoobiya ee gobolka Awdal mudane Axmed Nuux Jaamac Deero hadalkiisa waa uu sii watay sidoo kale wuxuu ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida oo dowlad deegaankun iska daayo Soomaali oo dhan baa arintan ku farxday. Soomaali meel kasta oo ay joogto waa waxay ku farxeen waayo waxay calaamadaas sheegaysaa inay Soomaalinimo jirto. Waxay caddaynaysaa calaamada imika lagu soo biiriyey waa calankii Soomaaliyeed. Marka hore waan kala xirinay oo waxaan kala sheegsheegayna calaamada ilaa Soomaali ka Kenya jooga ka Djibouti jooga ka meel kasta caalamka jooga calaamada lagu soo kordhiyey farxad weyn iyo ididiilo weyn ayay maganaysaa u tahay Soomaali annaga inoo nagu sii daran tahay oo nagu sii xag jirtaan. Aad baan u farxsan oo madaxweyne
مصطفى عقشر ومانت مدحوينها هي هي كل مرخوروان همبليني اد نور فرحني حكومه دي سنه كل دوله لما دسين او رسمي دونتا وحكومه دي هورن وحسي جوجته دسبيد كل والو هاوشيد ولو جيره كل وحان كفلينا اون كرجينينا ان حكومه دي هوره اي كعداله وناغسانايسو اي كنظام وناغسانايسو اي كنبت غلي وناغسانايسو ومدنا عدول بحقيدي وحي حق دل قلا اي سين دونتو ان غنسا كرجينينا كان عودسانينا فرينتان اون درنا ان عداله ضد عداله ضد اي دايقدو وعبد الرزاق عمر ميعاد اوليو شبكة عالمية بورو من نيوز مجالة بورو مع عاصمة القبل كاوضالة.